doorashooyinka qaranka iyo soodimaha madaxda ururada hadda maanta munaasabadooda halkan joogno ururada bulshada saaxiibkay maxamed abareydaro oo ah madaxa diiwaanka xisbiyada iyo ururada iyo howlwadeenada agaasimayaashii guud waa joogaan mas-uuliyiinta kale dhammaantood cid kasta oo mansab iyo magac halkan ku joogta saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca runtii guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka sharaf bay noqon tahay runtii aadna ugu faraxsanahay maanta inaanu goobjoog ka nahay munaasabadan qiimaha leh ee aanu 4 urur siyaasadeed oo shuruudihii sharcigu tilmaamayay in lagu noqon karo urur siyaasadeed oo xaq u leh inuu u tartamo doorashooyinka golayaasha deegaanka mustaqbalkana haddii alla gaadhsiiyo ka mid noqon kara axsaabta siyaasadda ee u tartami karta doorashooyinka qaranka haddii lahayd aada iyo aad baan ugu faraxsannahay mas-uuliyiintii soo buuxiyeyna waxaan leenahay allah idiin fududeeyo waad mahadsantihiin waxaa raba dhowr reebooda yaro aan isku taago runtii nidaamkan doorashooyinka qof iyo cod ee ummadda soomaaliyeed hadda aynu qariibka ku nahay waa mid aynu soo bilownay inteenan inta badan maba aynu jirin wixii ugu horreeyey dadka soomaaliyeed go-aansadeen bay ahayd markay calanka qaateen hanaanka doorasho iyo habka ay isu xukumayaan inuu noqdo mid bulshadu tiradooda ay leedahay dadku madaxdooda soo doortaan heerar kala duwan waktigii qayb ka mid ah lagu soo tartamay oo 9 sanadood u dambeysay u horreysay doorashooyin lagu soo galay waa laga burburtay maanta annagoo dhan qarayb bay nagu tahay waxaynu maranaa jid dheer oo runtii dadkeenu isbedelka way ka baqaan xataa qofka og waxaanu ay fiican yihiin waxay iskaga jirta cabsi waxayna dad ka baqa isbedelada wixii oo wanaagsan baa laga baqayaa wax lagu doorin karaa ma jirto wax ka wanaagsanna ma jirto sal sharcina male cidda talada loo dhiibayaa dadkay u talinayaan iyagu soo xushaan soo doortaa heerar kala duwan dowladda hadda waxaan gelaynaa oo hadda wajiga koowaad u yahay golayaasha deegaanka inaynu oo soomaaliya ka mid ah oo sifada sharciga ahay inagoo raacana waxaad soo dooranaya dadka deegaanka soo dooranaya dadka madaxda u noqon madaxileed go-aanna uu leeyahay faa'iidada ku jirta waxa weeyaan qofkaas marka dadkaas soo doorta iyagu ay la xisaabtamayaan wuxuu ku khasban yahay inuu sida ay jecel yihiin ugu adeego ururada siyaasadda ee hadda inoo yimi aynu bilaabana waxaan rabnaa muxuu yahay urur siyaasadeed urur siyaasadeed waa bulsho soomaaliyeed oo ku midowday aragti iyo fakar oo ay rabaan mustaqbalka dalka inay meel ku gaarsiiyaan qaraabo maaha qabiil maaha jabhad soo dagaalatay maaha waa aragti wadaag siyaasad iyo fakar ay isleeyihiin ururada ama xisbiyada kala taga fiican tihiin waxaa lagu tartamayana waxa weeyaan aniga ayaa bulshada soomaaliyeed horumarkeeda iyo horukaceeda hiiladeeda meesha ay rabaan gaadhsiin kara ururka ama xisbi hebelka ka fiican wax marka lagu tartamayaa waxa weeye horumarka bulshada soomaaliyeed dadka isu imaanayaana wada soomaaliyeed gobolada soomaaliyeed oo dhan ka kooban waayo waxaa noo qoran ugu yaraan 3 dowlad goboleed caasimadda iyo SSC Khartoum ugu yaraan wadareemi kartaa ujeedada marka laga leeyahay waxa weeyaan inuu xisbiga iyo ururka siyaasadda ee dalka raba inuu hogaamiya inuu midaan qabiil ku dhisnayn mid ku dhisan bulsho soomaaliyeed inuu ku dhisan yahay waxaan rabaa inaan yar taabto guddiga doorashooyinka anigu gudoomiyaanka ahay doorkooda muxuu yahay sharci aan ku samaysanay muxuu yahay awooddeedu maxay tahay guddiga doorashooyinka madax bannaan waa guddi ku dhisan sharci
sharciga nalagu dhisay oo golayaasha dowladda qaranka maray oo golayaasha laftooda dowladda ururada ka mid tahay waxay dambi ka dhigtaa inaanu annagu eex iyo musuqmaasuq ku samayno xisbiyada iyaga inaan u iyo inaan mid kale u exno maxaa markaa see doorashada u dhacaysaa maadaama aynay doorashada waxaana nagu cusub yihiin guddiga iyagu awood ma u leeyihiin inay cid ridaan ama cid ay guulaysiyaan maya awood iyada maaha waxaa rabnaa markay dadku wax diidan yihiin dacaayaddaa iska badan wax sheegaa iska badan waxaa tartamaya ururo iyo xisbiya la yaqaano xilligeeda waxaana lagu tartamayaa codbixiyaal diiwaan gashan oo qof walba la garanayo meesha uu ka codaynayana la yaqaano qofka la diiwaan gashay waa hebel araggiisa iyo magaciisa intuba waa kaysan yihiin kaa codbixina buu leeyahay meesha uu ka codaynayana waa calaamadsanta sanduuqa uu ka codaynayo guddiga doorashada keliimaba joogaan marka la diiwaan gelinayo ururada haddaan ku siinano shahaadooyinka iyo ururada kale ee soo socdaaba goobjoogayaal bay xaq ugu leeyihiin iyo inay dadka soo abaabulaan taageerayaashooda keenaan waxyaalaha ugu muhiimsan la rabo xisbiyada ama ururada doorkooda keliya ma aha maalinta la tartamayo inay tartamaan wacyigelinta bulshada iyo urur kasta inuu soo saaro si uu u guulaysto taageerayaashiina inaad dib soo wacyigelisaan oo keentaan si ay isu diiwaan geshaan oo dadka ay isdiiwaan geliyaan qayb bay ka tahay aragtidiina aada rabtaan mustaqbalka dadka inaad iyo dadka ku hogaamisaan wacyigelinteediina in la sameeyo dadkeenna waxaynu afduubanahay qabyaaladii inaynu jidkaa ka leexano dowladnimo sarreyn sharci hogaamin barnaamij cad oo qofku yiraahdo xisbigan maxaad kaga dooranaysaa xisbigan hogaamiyahan isku reernahay haddee wuxuu noqoto wax macnaa leeda ma jirto oo waddadii xumeydayna kusoo jirnay laakiin in la yidhaahdo xisbi hebel barnaamijkiisa anuu ganacsada ahay dhaqaalaha seeba uga hadlaya iyo kobaca dhaqaalaha ganacsiga kalluumaysatada qofka kalluumaysatada noloshiisu kalluun ku tiirsan yahay wuxuu eegayaa xisbi hebel iyo xisbiyadan waxa uu kalluumaysatada soomaaliyeed horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo sida noloshooda kor ugu kicilaad ka shaqeynaa xoola dhaqatada shaqaalaha suu shaqaa loo abuurayo waxaa rabaa dadkeenu waa qayb kastaaba xoola dhaqatada soomaaliyed oo dhan waa isku duruuf waana isku maslaxad kalluumaysataduna waa isku maslaxad beeraleyda waa isku maslaxad doorka ururada bulshada rayidka ah baa waxaa la rabaya lafteeda bulshada dhisaano bulshadu say wax isugu yihiin reer hebel maahe intii isku mixnadaba waa wax isu ah oo rabaa inay urur wada samaystaan danahooda ka wada shaqeeyaan iyaguna hadhowta ururada siyaasadda markay codka bixinayaan kula xisaabtama yidhahdaan barnaamijkanu annaga xisbiganu barnaamijku doorkii iyo hawsheeda kama hadlin annaga markatan guddiga haddaan dib u laabto doorkeegu waxa weeyaan inaanu shaqada qabano sanduuqa doorashada lagu ridayana ururada iyo xisbiyada warqada lagu ridayana goobjoogka ka yihiin warqada laga soo bixinaya goobjoogka ka yihiin natiijadana goobta sanaaduuqda inta la qaado marka lagu soo codeeyo inta lasoo qaado xarunta dhexe la keeni maayo goobaha ay yaalaan baa lagu tirinayaa iyadoo tartamayaashu sanduuq kasta natiijadiisa goobjoog ka yihiin weliba halkaa ay yaallaba lagu tirinayaa meel marka musuqmaasuq iyo wax isdabamarin iyo guddi hebel baa magacaawiday oo waxbay u xaqirin karaan ardaasku soo sharcisan maayo madaxda magacawday guddiga iyo golayaasha dowladduna iyagaaba dembi ka dhigay xeerkan ku dhisanayay dembi ku tahay inaanu wax musuqmaasuq isdabamarin iyo wax kasta oo muuqaal samaynaya inay meeshaas aanu annaga ku kici karno maba ku kici karaba taasna waxaan rabaa haddiiba dacayado fara badan iyo saaxiibo badan oo aanu annagu dee oday muddo siyaasadda kusoo jirayba qof waxaa u diidan yahay dacayaduu samaynayaa laakiin ma jirto ciddii sideeda shaki u qabtana waxaan u caddeeya inay arrintaa ka bogsato oo saa uga bogsato runtii waxaa bilaabmaya oo ururada waxaan u yeelanaya door ay bulshada kula hadli karaan
وحق الوالدين أمام الجلسة وعيدين بالسماية لكن حرية هذا الكه وكنت هذا إنه تجربها الله وقف حق أولي يعني وحق ومن أن كفر إيمان إن شاء الله قفنا حر معها شرع الله ذلك الكل حرية الاعتراض شرع ذلك لدكم أنا ممكن حرية هي حقوق المواطن كلا الصوماليين وما فسح لنا الحدود marka waxaan rabnaa oo muhiim ah inaynu noqono dad ku shaqeeya sharciga shuruucda degsan oo dastuurka dalka ugu muhiimsan yahay haddaadan aqoon shuruucda dalka taala xadgudubkeeda iyo dembigeedu kugu masala waa ma fahmi kartid shuruucda xeerarka doorashooyinka waa cusub iyo jid cusub oo dheer bay maranaa markay wuxuu cusub yihiin kolley daldalooyinka oo yeelan doonaan waxaan ka ballan qaadanaa anigu magaca guddiga ku hadlanaa sida ugu wanaagsan ugu alla cabsida badan inaan ugu shaqeyno bulshada waxaan diyaar u nahay wax kasta oo tabasha ama cid badbadow ka gala inay noo yimaadaan nala soo fadhiistaan haddii loo baahdo xitaa si toos oo life ah bulshada dhexdeeda oo loo jeeda su-aalna laga weydiiyo waayo waxma qarsanana waxaana dhowaana ma jirto cid aanu heshiis gaara kula jiraahay ma jirto inaan xilka iyo mas-uuliyadda loo dhiibay waxaan ka faa'iiday ugu muhiimsantahay noqoto taariikh iyo magac waagii Soomaaliya halkaa foosh inta allay tiimkaasu tiimkii ka badbaadiyay ku jiray inta kaliya aan noo ka rabnaa waa intaas ururada iyo kuwa soo socdana wada shaqayn fiican baa noo dhexayn doonta insha allahu haddaan intaa iyo waxaan maleeyahay shirku way noo furan yahay aad iyo aad baa mahadsantihin asalaamu calaykum